kulankan aadmiga jooga qof kasta kurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hala boodin kashee kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaar baa koohanaye haka soomin dhageyste dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan war khiyaaray waxaan idin leeyahay anigoon cid naba gaar u durin geedna daba qaadin doorasho shacabiga doonaya aan dib loo dhigine baarlamaan dadaal baydin faran ya dib loo noqone war maanta reer kalamaan oo magaalada ku soo biirtay forfait baan kula soo wareegnay war sida muuqata doorasho qof iyo cod lama qaba karo marka intii la qaba lahaa doorashada loocan anuu waxaan ku tali lahaa doorashooyin qaloocan hadii loo qalab qaato kulli ruux qurba jooga xilka qaadi lahaay qarsinkii ku haysta hadeer ma u qalayno alaga booti ma ulajeeda harfan gaal looga sii kulay waayeen arday albakr deeri aayda la indhiman lanki falaw inoo anaanada koo kale usubano eleflan bilaaw hataani ariri fadaw wiliga ibtiladu ay ilaah ka dhahbanay ay dis ma aha war waxa jeegayso ilaahay baa wax ka oranaya madayo waxa la yiri alif ka qalloocday albaqru ku dhiba war anigu waxaan idin oran lahaa dad baan nahay wada dego dalkuba waa noo dal quro dastuurkan qaadanana deegaanu noo yahay dawladdu waa noo dhixo dan baa federaalna tiree hadan lagu sii durkayn dadkii federaalna tiree anshuur xamar laga daldalo kaliya xamar laga daldalo miyey dulmi nagu ahay war hadaa diiday orod ila meereyso dulmi doono dulmi diidan aragne dulmi diido dulmi doone isku noqon aan maqli jira dood cadaalada dadka maqashi sharcigana dumi ka digtoono dab hulaaqay noqote ana dawlada ana darajale waxaan doona fali ka digtoono dab hulaaqay noqote aryaanaha wariya dhammaantii anigu waxaan dhihi lahay deyn dambeetoon dib u bixiyaan ka dardaarme ka digtoono dab hulaaqay noqote waraanina may baare faday doorashadiyo dib loo dhigayaan ka dardaarme ka digtoono dab hulaaqay noqote war doorashadan dad baa u xil saaran qabashadeeda adigu shaqana kuma lidin dibna uma dhigi kartaan horena uma sadadaji kartaana waxaa la yiri geesiyaasha facebook iyo ciidamada wars qurba joogta dhiilaysan iyo hol wadaniyiinta iyo macalkumaan dood fadhida gudaha youtube-ka amisoomna lagu biiriyey iyo kolonyo gaadiida iyo koox fanaaniin oo heesaha u qaada iyo macal jawaan iyo dhagxaan laamiyada daadsan doorashadu inay dib u dhacday wada jeclaysteen xaggee loo degdegaya talow yaab la ama kaagi war xali waxaan arkay laba tareel oo dhagxaan ku raran tahay waxayna raadinayaana lagu yiri wada furno lagu xira midda furan xir midda kala xir kulli wada xir daacadii ma hungowde daacadii ma hungowde yaahu armadeeyow daacadii wadamo xirtee saa wax kaa naqdeen adigina abdullow duruf jirta awgeed daacadii ma hungowde daacadii ma hungowde war bal nimankan cusbada milixda noogu bedelayeega war madeeyow dulmi badnidaa dawladnima jir dawladnima joog miyaad ku bedeshay midda furan xir aryaadhaha war ma haysiina beeni raad ma laha la yir been cindi sheegtana iyaday ku soo naqahee guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi cabdullaahi waxa uu yidhi meel aan aniga iyo madaxda kale uga wada warana in doorasho dib loo dhigo amba furitaanka baarlamaanka dib loo dhigo haba yaraatee ma jirto uu yidhi waxaana aaminsanahayo uu yidhi anigu doorashada waqtigeeri in la qabto hadda warka aan raadiyo kulmiya ka maqlay xabad kama jirta mahay ka keenan ha kula naqdaano uu yiri wareedaha raadiyo kulmiye doorashada in dib loo dhigi doona waa tuun dadweynaha ku jire matuunkii ee war ka dhigeen cabdi xaashina kula hiigteen war waxaan maqli jiray beeni raad male beeni raad male deela la orun ma mooday war waxaan maqli jiray qubsiima halbaa la siistaa cabdi xaashi shir aanu ka qayb gelin in lagu nabaqalad bay ahayd mucaaradka iyo beesha caalamkuna waxay ka dhigeen in doorashada dib loo dhigo dadweynaha soomaaliyeedna waa la qaba war corona virus lagu dhuftay marmarsiye markii horeba ulbooca loogu tukubayey doorasho inay dib u dhacayso way iska caddahe kala maari ma maanka laadihin warnabada maalmaha waxaa facebook la wareejinayaa hadal uu madaxweyne farmaajo jeediyey maalmuhu musharaxaha oo uu leeyahay maalin in doorashadu dib u dhacda ma yeelayno ka aqbali mayna cidna
madaxweynuhuna ballamadii uu qaaday dhammaan waa fuli waaye marka dadkaani waxba kama yaqaaniin madaxe yaa yiri dokumentiyada noocaasa waqtigan soo saara yaa xaadu la yaabaysan runsheeg waa ceeb sheegaa la yiri warnimayow dadka astaanta qaranka wax ka sheega waxa igu yaabadnaa nin yiri madaxweyne farmaajo waa ninka keliya ee la heli kara isagoo isu jawaabaya war maanta madaxweyne xasan sheekh ayaa wuxuu taagan yahay meeshii maalinta madaxweyne farmaajo joogay waxaan u leeyahay doorashada in maalin lagu daro ma ogolin lankii kolkii hor hoogu koojibi adinagaa kunsulku ku jibi aana jeede madaxweyne dhagashibda adiguna hoog waa sheegi jirta aan loo jeedin warnimayahon waxaa la arki jiray madaxweynayaashii hore iyagoo arrimaha doorashada iyo xaalad walba waddanka ka jirtaba meel fagaaraha uga hadlaya hadda laakiin madaxweyne farmaajo wari juu yar kama odhan arrimaha doorashooyinka war waa sidii horta buda sawtu madaxweyne farmaajo hore uu yiri shacabka aan awoodda ku celinayna iyagana wax soo dooranaya war shacab waxba ma dooran kareen madaxweynuhu muddaba nooca yimay war shacabkaani waxay doortaan haddii la fulinayo wadooyinka in loo furay doorteen haddii dadka ha loo furo qaryaanaha waxaa la yiri allah ayow nin soo dhoofay oo madax u soo dhoofay waxba yowsan madax dhoofininayaa isaga dhoofsha cabdillow ka adigaa yidhi marka hore waxay ahayd allah ayow nin soo dhoofay oo lacag u soo dhoofay waxba yaanu lacag dhoofininayaa isaga dhoofsha warnimada waxaa la yidhi dheelow dhallaannimaadoo waa isaga dhoofay oo dhaxal wadani yeeshay iyo dhalasho qaanuuna oon weli dib soo dhugan haddaad maanta soo dhigatay ma dhabayn kartida mid iska dhaaf labada dhaarood war weliba leeray ha nin dhul dheer ka yimid baa doorashadu dhibaysa waqtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa war waxaa la yidhi wixii dhacyaba dhankiisa hayaha wadaniga dhabta allow dhowr allow dhowr gaboosow dhankow doonaa haaye waqtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa haye allahayow dhib badana aduu dhoofay caashaqa dhulkii hooya ka helay dhulkii hooya ka helay war siyaasaddii maka baxdeen dhoof dhoof lalalala dhoof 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 lalalala dhoof nooli kulantay hadhantaalin doorashada dhaqso noogu soo qaabo soo qaabo warnimayo war ma haysaane mucaaradkii somalilan baryahan dambe waxay soo kordhiyeen magacyo cusub waxayna yidhaahdeen covid 19 iyo muuse 17 nooma kala roona marka idinkana waxaan u malaynayaa cudurkii somalilan mid la mid a inuu idinku dhacay oo covid 19 iyo farmaanta 17 idinma kala roona war puntland waxay leeyihiin aranjan iyo covid 19 nooma kala roona war faysal cali waraabooddani la taliyay wuxuu yidhi kanaashi iska soo ceyri waa baashaha naag fadhiyo kale war madaxweyne danni horta isagu macaydin buu ku jirayaa horuu wuxuu weeriyey guddoomiyii hore baarlamaanka haatanna madaxweyne ku-xigeenkii karaash baa la leeyihiy war dani nabadii nool meelo badan ay isku dhaqan ka yihiin meelo badan oo isku khilaafsan yihiin warnimayo waxaa la yidhi farmaajo yaan doorasho la weydin dani yaan laga caraysiin waare yaan lacagtii beledweyne la weydin axmed madoobe yaan doorashadii ku noqo la dhihin lafta garan yaan roobow la weydin qoorqoorna yaan deka dahobyo la weydin warkiina waxaa lagu soo koobay muuse biixin ayaan midnimo la weydin war maanta waxaa la yidhi madaxweyne waara maleeshiya weerartay waxayna ku haystaana la yidhi degmo ma magacaabi kartid marka waxaan la yaabanahay madaxweyne la leeyahay degmo ma magacaabi kartid goormaa mas-uuliyadii laga wareeji ma cusba taasi waara guddoomiyahu magacaababa xilka waa ka qaadi way jiri taas abowtaliya digtoonow la ahaahe war war ma haysaana maalmahan qaraxyadii baa soo laabtay saraakiisha lagu laynayay toddobaadkii lasoo dhaafay laba jeer waa tii arigaab la weeraray shabeellada dhacana waa tii askar lagu laayay maantana muqdisho saraakiil baa baabuurkoodii lagu qarxiyey shabeellada hoosena ciidan baa jidka loo galaa la leeyahay marka xaggay wax ka dabceen maalmahan xaaladdu waa roonayde war maxaa kaa qaldan heedhe siyaasaddii qasantaha qaraxyay ma tagtaaye aryaa siyaasaddu xaggay ka qaldantaha madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaru ebadkood isma khilaafina war wada joog lagama rabay waxqabadaa laga rabaa haddii waxqabad jiro in la iskhilaafi lahaabay aniga ila tahay war ceelasha biyaha dagaal beeleda ka dilaacaa la yidhi yaa isku haysta war anugu beelaheenna waxaan ku nacay bahalkii cunayay ku hor dagaalamayaan isku hor dilayaan war war ma haysiine xalay maqaamka muqdisho ayaa laga shiray guddoomiye cumar finish ayna gowjoog ka ahay hadda muqdishod maqaamkeeda meel la saarin muran dhammaan maayo anugu waxaan la yaabana ninka degmo waxu ogol muqdisho caasimaddii iyo madaxii waddankaana xaqiraya
الله حاسد سنة حنيها مارة كوكو وردي قاندا ذا كالتات باله وريا مقدشة ذات كذا قبايا هنقولا ما رايسانين انا قلتك وردت بدنا هورتين مقدشة مدام جاي يووي ويديان قد لقوه يقود كاسايسين لقوله مكروك دانا وريا ذا مقدشة وارني والبا مالي تسو ديمنا ياي محاد نور ارنس وريا هل ملك باتت كلا يا اللي يري ولا انت كوفي 19 باجري نغاتك ملك وعدك اكو قور دبه حدي اد كو عصبته فلان شانل كان سبسكرايب صار علامه رمبليل كان فرسي كو سو غاران فيديوهات اما مقالات كلا اي انو دوبني اما ان هدا ربنو ان ان دوبنو شير ده او سي فافي لنا وداك صاحبدا حدي اد فالا قبتنا كومنتيكا هوسه نوغو سو غدبي مدحوين أهور كينياتا يا شيخ.